الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: فصل. والمسح على الخفين جائز بثلاث شرائط. وحير شيخ: فصل. والمسح مسح على الخفين لبض خف دشو ذا لمسحه جائز مدبناوي بثلاث شرائط. سدح شرطي أين كبنانته أن يبتدئ إنو باللابه شردك كوبادوي لبسهما لبض خف حرشدو ذا بعد كمال الطهارة طهارة كامل نقشد ذا كدب. وأن يكون شردك اللباد وأن يكون لبضي خف ويني أهادان ساترين كوا أسترهية لمحل غسل الفرض فرض كدقدي سبوسكو دي من القدمين أولوغها كمدة. وأن يكون شردك صدحاد وأن يكون ويني أهادان مما كي يمكن أسور قليهي تتابع المشي صعدك إسع راعديس عليهما دشوض لغو صعده. ويمسح المقيم روح مقيم كاه أونجي ومسحا يوما وليلة مال إيحبين. والمسافر ويمسح المسافر مسافر كنا ومسحا ومسحا يا ثلاثة أيام صدح مال موض بلياليهن مع لياليهن وهبين ندنا إلا الشيران. شيخ مركا هل كان وحو كقالي فصل كان وحو أعقده أسميهي مسألة اللي يرادو المسح على الخفين لبض خف أو لمسحه. المسح على الخفين وحا لقوضا وخفينكو وشي كسميسان هرق كسميسان هرق جلعسان أو لغها لبض لغها لقشتو سيدا كبيه لو قشتو أو لقتا كحران أو كدقان أو لغوص عنكرو هرقنا كسميسان خفكو سيداس أيو أهانجري هرق أيو كسميسان جري لقتا على اللقلية سيدا كبت بودكا لو قليو كلا ايا لو قلين شري انت مركا لغا لدقو او قدمين كا انتاس ايو استرهايا مركا مسح معنه سوحا ويي هدي قفكو انت ويسيستو مركو سي كامل او ويسيستو او خفكاس حرتو خفين كاس او حرتو هدي او قف نجي يهي وحولي يهي مالين يهبين افر الى باتن ساع انو سكسيبين markuu wajigi soo dhaqo gacmihi soo dhaqo madaxa soo masaxo lugaha la soo gaaro dusha umbu ka masaxaya kaliya oo ma iska siibayo. taasi marka maxay u fududaynaysa u sahleysa qofkii haduu musaafir yahay oo kale oo in kabaha iska siiba ay dhib ku too kale inuu san u baahan iska siibo. hadii uu yahay qof nagi oo midalan u gashtay waqtiga qaboobaha oo kaleeto uma baahna inuu lugaha dhaqo oo qofkii waxa laga yaabaa lugaha hadduu dhaqo in qabowgi uu saameeyo siiba wadamada aad u qabow marka bedelkii uu dhaqi lahaa lugihii dhaqi lahaa dusha ayuu ka masaxayaa. marka qofku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha yusriga iyo fudaydka shareecadeena ayuu ka mid yahay. marka weligiisna saasuu u samayn karaa isagoon wax safara ku jirin isagoo wax dhibaata ku jirin. shardi maaha xataa inuu qabow ka xirto shardi maaha. hadduu iska xirto gurigiisa dhexdiisa isagoo iska jooga uu iska xirto 24 saac markay soo wareegaan uu iska bedelo lugaha dhaqdo oo haddana uu xirto sidaasuu ku wadi karaa. qofka marka in la masaxan karo oo aan loo baahnayn in la dhaqo labada lugood haddii shuruuddaas la helo waxaa ku sugnaatay qur-aankana waa ku sugnaatay oo aayadda qur-aanka wamsaxuu biru'uusikum wa arjulikum aayaddaas qiraa'ada wa arjulikum laamta hoos dhigaysa ahlulcilmigu waxay ku fasireen almasxu cala alkhufayn. axaadiista nebigana calayhi salaatu wasalaam way ku sugnaatayo in fara badan oo fara badan oo asxaabta nebiga ayaa ka warisay oo ilaa 70 saxaabi ayaa nebiga ka warisay. marka xadiidka masxu cala alkhufayn waa mutawaatir. mutawaatir waxa weeye waa xadiid dad fara badan ay soo wariyeen wey. marka xadiidkaas waa xadiid mutawaatira walidaalika ummadda oo muslimiintu waa isku waafaqeen. dad yar ayaa diiday oo ay ka mid yihiin qolada la yidhaahdo alkhawaarij iyo qolada la yidhaahdo ashiica rawaafid qolooyinkaas ayaa iyagu diiday. sidaa darteed masalada almasxu cala alkhufayn kutubaha caqiidada ayaa lagu sheegaa kutubaha caqiidada sida matnu taxaawiy oo kale ayaa lagu sheegay waxaana loogu sheegay waa masalo ahlusunna ay isku waafaqeen oo waxa khilaafayna ay yihiin firaqdaas oo baadida ah daalada ay khilaafeen. marka almasxu cala alkhufayn sidaas ayay thaabit. almasxu cala alkhufayn labada khuf oo la masaxo waxay khaas ku tahay weesada kaliya qubays shaqo kuma leh qubaysku shaqo kuma leh oo qofka haddii qubays ku waajibo waan lugahan masaxanaya ma imaanayso.
weesada kaliya ayay khaas ku tahay, almasu cala alkhufayn weesadu khaas ku yahay. Waxaan nidhi qofku waxaa laga samayn jiray harag baa laga samayn jiray, hadda maantay qofkii lama isticmaalo, laakiin waxyaaba qofkii lamida ayaa jira, sida iskaalshooyinka adag oo kale. Iskaalshooyinka adag oo keligood lagu socon karo mararka qaarkood, iskaalsho oo biyuhu aysan kasoo gudbayn, iskaalshooyinkaasi iyaguna xukumkii qofka ayay leeyihiin. Aljawaarib ama aljawrab ayaa la odhan jiray. Saxaab ilaa 12 saxaabi ayay ka sugnaadeen inay masaxeen. Sheekhu marka masaladaas ayuu ka hadlay, wuxuu yidhi walmasxu masaxid cala alkhufayni, labada khuf dushooda la masaxaa, jaa'izun, mid bannaan weeye, bithalaathi sharaa'it, saddex shardi ayayna ku bannaan yihiin. Saddex shardi markii la helo ayay bannaanaanhayaan. Saddexdii shardi buu marka sheekhu waxa weeye waa shuruudi masx cala alkhufayn. Wuxuu yidhi shardiga koowaad, an yabtadi'a, waa inuu qofkii bilaabaa, lubsahumaa, xirashadooda, bacda kamaali tahaarati, tahaarada kaamil ahaanshahda kadib. Waxaa la rabaa marka la xiranayo oo labada qof aad xiranaysid, horta waa inaad weesadii kuu dhammaystiranta. Weesadu markay kuu dhammaystiranto, labada lugood aad dhaqdid, markaas ayaad xiranaysaa. Haddii uu qofku markuu hal lug dhaqdo uu qofka geliyo, haddana lugta kale markuu dhaqo uu geliyo, ma soconayso. Nacam, taasna waxaa laga qaatay xadiid nebiga caleyhi salaam uu ku leeyahay. Saxaabta qaarkood ayaa waxay isku dayeen nebiga isagoo weysaysanaya inay ka siibaan labadii qof markuu soo dhaqday gacmihii iyo uu soo dhaqay. Markaasuu yidhi iska daabuu yidhi, fa innii adkhaltuhumaa taahiratayn, labada lugood oo daahira ayaan geliyey. Marka halkaa waxaa laga faa'iiday in markay tahaaradu kuu dhammaystirato kadib ayaad xiranaysaa, markaad weysada dhammaystirata kadib baad gashanaysaa. Marka waa shardiga koowaad, an yabtadi'a lubsahumaa, waa inuu bilaabaa xirashadooda, bacda kamaali tahaarati, tahaarada kaamil ahaanshahda kadib. Tayib, shardiga koowaad weye. Shardiga labaad maxaa weeye, wa an yakuuna, waa inay ahaadaan labada qof saatirayni, kuwa asturahaya, limaxalli ghasli lfardi, faradka dhaqidiisa booskoodii, min alqadamayn, xagga labada lugood, labada lugood intii labada qadam inta ay waajibka ahayd in la dhaqo, waa inay asturahayaan. Macnaha qofku waa inuu asturaa oo uu kala gaarayaa intii ay waajibka ahayd weesaqaadka, waa ila lqadamayn, ilaa labada qadam, labada anqow, ilaa waa inay asturaan ilaa halka, waa inay soo gaaraan. Hadday ka hooseeyaan, labada anqow ay ka hooseeyaan, ma ansaxayso in la masaxo. Marka sidaas wey, waan yakuuna, waa inay ahaadaan saatirayni, laba asturahay waa inay yihiin, limaxalli ghasli lfardi, faradka dhaqidiisa booskiisi oo minal qadamayni, labada lugood ka mid ah. Waa shardiga labaad. Shardiga saddexaad, wa an yakuuna, wa inay ahaadaan, mimaa yumkinu, shay ay suuragal tahay, tataabucu lmashi, socodkii israacraacsiintiisa, calayhima, dushooda lagu socdo. Bimacnaa waa inay wax lagu socon kara, waa inay yihiin, waa inay lagu socon karaa oo aysan ahayn mathalan wax culus oo aan dhaqdhaqaaqayn, oo dhaqdhaqaaqayn waa inaysan ahayn, ama wax shay khafiifa sida bac oo kaleeta oo markii lagu socdo jeexjeexmaysa, lama rabo. Waa in lagu socon kara, waa inay yihiin. Saddexaa shardi ayuu sheegay, laakiin shuruudii waxaa ka mid a inay daahir yihiin baa ka mid a, waa inay daahir yihiin, oo haddii si daahir ahayn xataa laguma tukan karo. Marka saddexdaa shardi ayuu sheekhu u sheegay. Tayib, halkaa waa shuruuddiisii, qofkii waan garanay, shuruuddiisina waan garanay. Imsuu qofku masaxaya ayuu hadda noo sheegaya. Wuxuu yidhi wayamsaxu, muddada uu leeyahay masxigu calkhufayn, wayamsaxu lmuqiimu, qofkii muqiimkaah oo nagaa, wuxuu masaxayaa yowman, maalin, wa leylatan, iyo habeen, maalin iyo habeen, 24 saac wey ayuu masaxanaya. 24 saac markay u dhammaadaan, ay iska siibo, haweyse qaato, lugaha dhaqdo, markaa kadib ha gashto marrabada, hadduu rabo inuu sii wato. Walmusaafiru, wayamsaxu lmusaafiru, musaafirkuna wuxuu masaxayaa, 3 ayaamin, saddex maalmood, bilayaalihinna, maca layaalihinna, oo habeenaduna ay la jiraan. Waa 72 saac ayuu isna xirnaan karaa, qofka musaafirka ayaa loo ogol yahay. Marka intaa ayuu ku sheegay, muddadiina sidaas ayuu noogu sheegay. Tayib, goormay ka bilaabanaysaa marka muddadaasi, muddada masxigu goormay ka bilaabanaysaa? Wuxuu yidhi wabtidaa'u lmuddati, muddada bilowgeedu, min xiini yuxdithu, waqtiga uu xadatho oo weysadu ay ka burto ayay ka bilaabanaysaa. Xadadkaasoo bacda lubsi lkhufayni, labada qof xirashadooda kadib, xadadka ka dambeeyey ayay ka bilaabanaysaa. Oo macnaha wuxuu leeyahay, haddaad qofkii xiratay oo inta weysaysatay aa qof gashatay
waqtiga kuugu horeeya way sida ay kaa burto waqtigaasi muddadu kaaga bilaabanaysaa. Masalan, qofkii salaadda subax ayuu weesaystay, labadii qof ayuu xirtay, salaadii subax buu tukaday, qofkii marka isaga xiriirkiisa halkaasi kasoo bilowdo, marka muddadu kasoo bilaaban mayso marka uu xirto ka bilaaban mayso. waxaad kasoo qaadaa masalan qofkii uu seexday, markuu salaadii subax tukaday iska seexday, markay tahay sideedda subaxnimo ama labada saac subaxnimo sida dadka qaar u yaqaaniin, ayuu hurdadii kasoo kacay. waqtigaa hurdada kasoo kacay ayay muddadii ka bilaabanaysa, ayuu leeyahay sheekhu. Ama subaxii markuu xirtay wuu iska soo jeeday, markay laba saaco subaxnimo ay tahay ama sideedda subaxnimo ayuu musqul galay oo weesadii ka burtay, markaa ayay ka bilaabanaysaa. Haddii ay weesadiisi u jirto ilaa duhurka, iyo waxaad kasoo qaadaa ilaa duhurka ayay weesadiisii sidii ugu jirtay, weesada markii duhurkii la gaaray ayay weesadii ka burtay, markaa ayuu weesaystay. waqtigaa ay ka burtay ayay ka bilaabanaysaa, oo 24 saac oo berri duhurkiiya ayay maaragtaa ayay ugu egtaa. marka wuxuu ku yidhi wabtidaau lmuddati, muddada bilowgeedu, min xiini yuxdithu, marka waqtiga uu xadiiso laga bilaabo, bacda lubsi lkhufayni, labada khuf xirashadooda kadib, waqtigaas ayay ka bilaabanaysaa. marka hadba waqtiga ay weesada ugu horeysaa ka burto, waqtigaasay ka bilaabanaysaa, muddadii ka bilaabanaysaa. haddii laga soo qaado masalan saaka markuu xirtay inaan weesadiiba ka burin, oo duhurkii sidaa uu ku tukaday weesadii, oo casar ku tukaday, oo maqrib ku tukaday, oo cisho ku tukaday, weli muddadii uma bilaaban, weli muddadii uma bilaaban, weli muddadii 24 saac weli wuu haystaa. marka sidaas ayuu yidhi. qowlkaasi marka waa qowlka madhabku sidaa uu yahay. waxaa jira qowl kale oo madhabkuna leeyahay oo isagu qowlkan ka raajaxsan, qowlkan qowl ka raajaxsan oo isla madhabka ah ayaa jira, oo imaam nawowina uu raajaxay oo yiri kaasaa raajax. muxuu yahay qowlkaasi? waxa weeye, muddadu waxay ka bilaabanaysaa, ka bilaaban mayso waqtiga weysadu ay kaa burto. waqtiga ay weysadu ka burto ka bilaaban mayso, waxay ka bilaabanaysaa waqtiga ay salaad kusoo gasho oo uu masaxay ka bilaabanaysaa. masalan, salaada fajar buu xirtay khufeynkii ayuu xirtay, markay tahay 8 subaxnimo ayay weesadii ayuu musqul galay, weesadii ka burtay, weli muddadii uma bilaaban. duhurka markii la gaaray ayuu inta weesaystay, oo gacmihii wejigii dhaqay oo gacmihii dhaqa oo madaxii masaxay, lugaha markii la gaaray markaa ayuu masaxay. waqtigaas duhurka la gaaray oo masaxa uu bilaawday, awal masax uu bilaabay, waqtigaasay uga bilaabanaysaa. qowlkaas ayaa marka raajixa oo xagga daliilkana ku xoog badan. taasna marka waa muddada uu leeyahay, muddadu waqtiga ka bilaabanayso. طيب وحي الشيخ مركا فإن مسح في الحضر ثم سافر فإن مسح هدو مسح في الحضر نقاذيك نحجس أيوكم مسح ثم سافر أو سفر أو أمس مسح أو مسح في السفر سفر سو كتير أيو مسح ثم أقام أو نقاذي أتم وحو لما يستر على بعض حالة دوتبا مسح مقيم قف مقيم مسحي مددي أو مسحي لها أيو لما يستر ماشا وحو كليه قفكو أسقو النقي ayuu qofkii masaxay, ayuu masaxday nagaadi ahaan, ayuu qofka u xirtay, salaadii ugu horreysa usoo gashay, wuu weesaystay, wuu masaxay. salaadii matalan saakay subaxii ayuu xirtay, salaadii duhur markay soo gashay ayuu weesadii horey uga burtay, salaadii duhur markay soo gashay wuu weesaystay, lugihiina waa masaxay. marka nin qof iska degan buu ahaa, nagaadi buu ku sugnaa. markii uu duhurka tukaday kadib ayaa waxaa ku yimid safar, ku yimid oo wuu baxay, safar buu galay. safarkaas marka uu galay, musaafirka waa tii 3 beri loo ogolaaya, 3 beri ma qaadan karaa maya. waxaa la fiirinhayaa xaaladii uu ku bilowday, masaxu ku bilowday, wuxuu ku bilowday nagaadi 24 saac buu leeyahay qofkaasi, malahan safarkii. taa cagsigeeda marka waxa weeye, isagoo qofku musaafir ah ayuu bahalkii xirtay, salaadii u horreysay ayuu masaxday, musaafir buu ahaa. ma safarkii muddo kadib, wax yar kadib intuu safarkii u dhammaan, intuusan u dhammaan 3 beri oo loo ogolaa ayuu nagaadi, nagaadi baa kusoo kordhay. nagaadigaas marka wuxuu xisaabsan yahay qof dhegi oo 24 saac yoomba leyla ayuu leeyahay, ka badan ma masaxaayo oo wuu nagaaday wey. marka labada xaaladoodba qofku waxa wey ma dhammaystiranayo, muddadii safarka ma qaadanayo. wuxuu yidhi fain masaxa hadduu masaxo fi lxadari, nagaadiga dhexdiisa ku masaxday, uma saafara wuu safray, aw amase masaxa wuu masaxday fi safari, safar buu ku masaxay, uma aqaama wuu nagaaday, atamma wuu dhammaystirtaa qofkaasi. labada xaaladoodba masxa muqiimin, qof muqiima masxiisa ayuu dhammaystiranaya, yacnii muddadii qofka muqiimkaa uu masaxanaya ayuu masaxanaya. wayabtalu lmasxu bithalaathati ashyaa, halkana wuxuu ka galay almasxu cala lkhufayn, maxaa buriya, maxaa kaa burin kara. wuxuu yidhi wayabtulu lmasxu,
مسح وبرا بثلاثة أشياء صدح شيء يكبرا صدح شيء محيهن بخلعهما إلا سيبه هذه سيمه وقفكي لكتبه وقفكي سيمه خلاص وابري وإن لغه الأقديد كدي ابن أجشتيدو وانقضاء المدة وحق شيء قال بعض وكبرا حوي من انقضاء المدة مدة دي رماتها أفرعتك ساعة كذا ماضي ومسح وكذا ما وين من جديد عند العصر ما كان لبعض عن حالة ضاد هدي قفك مركا أي خوفك إسكسيبي أما مدة وكذا أي كذا ماتي هدو ويسقبي ويسقبي ووقت أكبر بويسستي اللغة هنا ومسحي مركا كدي أي مارك تا مدة كذا مات قفك مركا محوس سبعين هيا وحوس سبعين ها لبعض اللغات بورقة هيا خوفك نواجهش أنا ويسدي سوء علم ماي لكن وقت أي مدة وكذا ماتي أما إسكسيبي لبعض خوف هدي وسن ويسقبين قف كاس وحلا جربه إنه ويسيسته ويس كامل اللي يماله خوف كينه وسيبه مركان كده وقشطة على جربه مركان لبلا وحكويه صدح شيء بكبره صدح ده كي وحوية بخلعهما سيب الدودة ومد كوبان وانقضاء المدة مددي ورماته ومد اللباد مد صدحات وما يوجب الغسل يوحي قبيس واجبي وحيابي قبيس كواجبينها ينصومرني واللحدة أها صدحنا مشترك أهيد صدحنا دمر كخاص كواهيد مد كم إذا هدي قف كي كنت ما دنا وكبري مسح على الخفين وإنه تسيبه أو قبيسته مركا كدب وحرتوي وما يوجب القصلة أي وحصول ما يوجب القصلة ويحي قبيس واجبين هاي إن قفك كحصلان وكل عام أيضا وابرساء صدح على شيء أي برينيسة طيب هبك الله مسحنا يا مركا واسده سيا خفك الله مسحايا خفك مسح الديسو وحولي إن واجبه هي إن كاملة أنت واجبك وواجبك كوحصلة وحوية ما شان كرو خوفك كم ذا مال كم ذا أنت إن المسحدين هو إني لكن ما شاء ما حي مسحي سيكون أدنت هاي أنت إن الرقى واجبك هاد لقطة أنت ما شيء واجبك هاي إن المسحدين أو قيبت كراء إن سأس المسحدين أنت سأكون غفلا شرد ماهن إن خوفك لن لو ذا مسح شرد ما مال كم ذا ما شان كره هذا أنت سأمرسيد أنت أياك واكو كامل كلاكي وحلي هاي وإن ظاهر كان لقى مسحة كراء هاستنا لقى مسحة oo si isdhaafa gacanta kore gacanta kore waxa loo marinayaa galagada faraha laga soo bilaabayo korba loo soo marinayaa gacanta kalena cirifta laga bilaabo ila faraha marka kor iyo hoos in laga masaxo ayaa wuxuu ku leeyahay sida kaamilka ay tahay marka taasna waa habka loo masaxayo marka baabkan marka baabul mas'a al khuffayn inta ayuu uga baxay sheekhu faslun wuxuu yiri sheekhu baa andarsiin caa wuxuu ku saabsan yahay wuxuu ku saabsan yahay waxyaabaha la masaxo ayuu ku saabsan yahay faslun وشرائط التيمم خمسة أشياء وجود العذر بسفر أو مرض ودخول وقت الصلاة وطلب الماء وتعذر استعماله وإعوازه بعد الطلب فكان وحشيق فقلي تيممك وحلي ذلك بوريسيق تيممك معناها وحلق وضع قفك إنه استعماله ترابط استعماله بدل كي بيه أو استعماله ويسقاتك يقبس لبضه أو استعماله مركا تيممك أسيقو حدث كي أصغر كاها إيا أكبر كي لبضا بوالو استعمالها هذي قفك ويسقال لقرب أو بيوايه وابوريسان هيا هذي قبس كواجبي وابوريسان هيا سيداس أيو مركا كتو كان هيا وحوير مركا وشرائط التيمم تيمم كشروط ديسو خمسة أشياء شنشيوي وجود العذر عذر دار وإن لها وجود العذر عذر جوغ ديسة عذر كاس بسفر سفر درتيس أو مرض أمسة شرى درتيس قفكي وإنه عذر دار وهلا سفر كاسي عذر دار كاسي محاوي وسفر سفر كيبو بيه الآن كل عضي أما مرض وديدي بيه إنه استعماله مركا سببتا تيممك كانتا وحاوي قفكي أو كعجزة إنه بيه استعماله عجز كاسي مركا هنقضو شيء حسية أو بيه ما بها يستبى بيه لما أركب بيه بهلي كريمبا أما شيء شرعا شرع الآن بيه استعمالي وايو بيه وحاوي ما استعمالك روا جيرن يحيى اما waxaa jira maane u diidahay oo biihi waa yaalin laakin biihi laguma ogala ama biihi waa lacag magad lacag uu ku gato ma haysto ama haduu biihi isticmaalo wuxuu ka cabsanaaya haduu biyaha meesha yaalin aado cadaw uu ka cabsanaaya naftiisa ama maalkiisa ama cirdigiisa uu cabsanaaya ama marad baa hayo qofkii haduu biihi isticmaalo waxa weeye xubinti xubin inay baarta uu beelo ka cabsanaaya ama maradki ama macna xanuunki uu ku sii ziyado ka cabsanaaya markaas oo dhan waa ajzi sharciye شرعي هامبو وواي بيه مركز سببتك كانت تيممكو وإن بيه الاستعمال إلا قاعد يزوي
marka wujuudu lcudri bisafarin aw marad, cudur daar waa in la helaa safar sababtiis aw marad jira. Ilahay baa qur-aanku yiri wain kuntum mardaa aw calaa safarin, marka taasaa laga soo qaaday. Shardiga labaad waxa weeye wadukhuuli waqti salaah, salaada waqtigeeduna waa inuu soo gala. Tayamumku sida weysadoo kale ma aha, oo waqtigaa rabti inta iska weysaysatid hadhow salaadu markay kuu timaadana iska tukanaysid ma aha. Wuxuu ku leeyahy waa tahaaro daruura ay keentay, daruurana ma jirto ilaa waqtigii soo galo. daruuradu waxay imaanaysaa markii salaadii waqtigeedi uu soo galo, markaas ayaad marka ayaad weysi ayaad booraysanaysaa. Marka tayamumku waxaa shardiya in waqtiga uu soo galo, salaadii oon la adimin waqtigeedii la gaarin iskama booraysan kartid. Waa inaad salaada waqtigeeda la sugtaa, markii salaadu soo gasho markaa kadib bay kuu banaantahay. Wadukhuuli waqti salaati, salaadii waqtigeeda inuu soo galo weeye. Wa dalabu lmaai, biyo inuu la raadiya weeye. Qofkii hadduu biyo la-aan u weysaysanayay waa inuu biyo raadiyaa, wariyaa biyo haya, haddii uu dad la joogo dadka weydiiyaa, haddii uusan dad la joogin meelaha agaarkiisa uu ka raraadiya. Wa tacadburu isticmaalihi, haddii uusan biyaha biyo la-aan uusan maaragta uu tayamumayna, biyihii isticmaalkooda waa inuu cudurtoomaa oo ay suurageli weydaa, ay suurageli weyda. Marka ay cudurtoontay macnaha qofkii marad baa ka celinaya. Waa sidaan soo sheegnay, ama xisan buu biyihii u waayay oo loo isticmaali waa biyo ma haysto, ama biyihii waa loo baahan yahay xayawaan muxtaramaha u baahan, ama biyihii waa lacago ma gadan karo, marka markaas kale waa xisan si la dareemi karo. Ama sharcan, sharci ahaan buu biyihii u waayayo, biyihii waxa weeye maanic baa jira, marad baa jira, ama maaragtaa waxa weeye cadow baa biyihii ka hortaa. watacadduru isticmaali. wa icwaazuhu, weytadiisa ayaa shardiya bacda dalabi, markuu dalbay kadib. waxaa la yidhi biyo waa inuu raadiyaa, biyahaas markuu raadiyo waa inuu soo waayaa biyihii oo ka quustaa, markaa kadib buu u banaananhayaa isagoon biyihii ka quusan iska tayamumi ma. wa icwaazuhu, weytadiisa way biyihii inuu waayo, bacda dalab, dalab kadibna waa inuu waayaa. waturaabu daahir, turaabtu daahirkaana waa shardi. oo lahu qubaarun, oo qubaar bus leh. turaabtu waa inay daahir tahay, waa inay ay maaragtaa ay leedahay maaragtaa bus ama boor waa inay leedahay. khaalisna waa inay tahay oon waxba ku dhex wax ku qasmin bur iyo wax lamida waa inaysan ku darsamin. waa inay mathalan aan la isticmaalin, oo turaab la isticmaalay aysan ahaan, oo mathalan hadda ka hor lagu booraystay. lagama wado midda biyaha midda laga soo qaatay turaabta gacanta la saaray ma ahan, midda aada gacanta ku soo qaadato oo gacanta ku wadatid ood wejiga iyo gacmaha marisay, taas mar labaad lama isticmaali karo weye. ee tii aad gacanta marka hore inta ku dhifatay kasoo qaadatay, taas iyadu weligeed baa sidaa looga isticmaali kara. hadduu qofku wax yar turaab yar inta bac kusoo subto uu dhigto gurigiisa, mintuu muddo dhan buu iska isticmaali karaa. marka iyadu kasoo qaada sidaa laga soo qaatay mustacmal ku noqon mayso. ee wixii gacanta soo raacay baa markaas wejiga la mariyey iyo gacmaha la mariyey kadib lama isticmaali karo. marka wuxuu yihi waturaabu daahir, turaabtii daahirka ahayd ayaa shardiya. oo lahu qubaarun, oo qubaar leh, bus leh ama boor leh. fain khaalatahu jisun, fain khaalatahu hadduu dheeho jisun, nuurad baa ku darsan, nuuriyad baa ku darsan, aw ramlun amase bacaad aan bus lahayn baa ku darsamay, lam yujzi ma gudahayo, oo weystaqtayamuka ma gudahayo. marka shuruuddaas u sheegay waa inay macnaha waa in maaragta cudur daar la helaa ama safar ama jira ah, waa in waqtigu soo gala, waa inuu qofkii biyihii dalbaa, waa inay dalabkii marka biyihii in la isticmaalo ay cudurtoomtaa, waa inuu biyihii uu markuu raadiyay kadib soo waayaa, turaab daahira waa inuu helaa, oo turaabtaasi waa inay leedahay qubaar iyo bus waa inay leedahay. haddii laakiin wax ku darsamaan oo nuuriyad iyo bacaad aan lahayn bus lahayn uu ku darsamo, ayadoo wuxuu leeyahay ma gudayso, sidaa ayuu leeyahay. madhabkurku waa sidaas, laakiin sida raajixa oo madaahibta kale ama aqwaal kale ay qabaan, shardi maahan in maaragtaa ciiddu ay leedahay, turaabtu ay leedahay, bus ay leedahay, shardi maaha. haday turaabta iska caadiga waa laiskaga booraysan karaa. wuxuu yidhi wa faraa'iduhu, faraa'idiisu yacni arkaantiisu, waajibaadkiisu ama arkaantiisu, arbacatu ashyaa, afar shay weeye tayamumkii, afar shay weeye arkaantiisu. anniyatu, ka koobaad waa anniya, in la niyaysto, acmaasha dhan bay u taallaa niyadaasi. wa masxu lwajhi, wejiga oo la masaxo weeye, shardi yacni faradka labaad. wa masxu lyadayni, labada gacmood oo la masaxo weeye, maca almirfiqayni, labada xusulna ay la jiraan. macnaha markuu soo qaatay halka uu soo qaatay wejiga waa inuu ku masaxaa, darbada kalena labada gacmood buu ku masaxaya ilaa labada xusul laga gaaro. madhabku marka waa sidaas, ilaa labada xusul laga gaaro. laakiin xadiidka saxiixa oo camaar ibnu yaasir wuxuu tilmaamayaa labada kaf inay tahay, labada kaf ee labada xusul aysan khasab ahayn. alimaamu shaaficina wuxuu yidhi
xadiidkaasi hadduu ansaxo isaga ayaan qabaa, sidaas ayaan qabaa ayuu. Dabcan xadiidkii saxiix buu noqday, waa xadiid saxiixa oo isaga wax khilaafi aysan ka jirin saxiixnimadiisa. Sidaa darteed waxa raajixa waxa weeye tayamumku inuu wejiga hal darbo oo wejiga ah iyo labada kaf la marinayo intaa inuu yahay. Laakiin madhabku sidaan sheegnay waa ilal mirfaqayni ilaa labada xus laga gaaro. Watartiibu rukniga saddexaadna waa in la kala tartiibiyaa oo la kala hormariyaa. Sidaas uu kala hormariyo wejiga marka hore waa in la masaxaa, kadibna gacmaha la masaxaa. Haddii tartiibkii la dhaafo oo gacmaha marka hore la masaxo wejiga loo daba mariyo, waa ansaxayso ayuu leeyahay. Wasunanuhu tayamumka sunooyinkiisu talaatatu ashyaa, saddex shay weeye: attasmiyatu bismi llaysi, magaca ilaahay lagu dhawaaqo; wa taqdiimu lyumna cala lyusra, midigta in la hormariyo bidixda laga hormariyo, macnaha alyumna cala lyusra; walmuwaalaatu, iyo xariirin, in la xariiriyo. Marka labada gacmood la masaxayo, in marka hore midigta la masaxo kadibna bidixda la masaxo, saasuu leeyahay. Iyo walmuwaalaatu, in la xariiriyo oo aan maaragta waqti aan loo dhex marin. Saddexaas ayuu yiri ayaa sunankiisa ka mida. Waxaa kaloo ka mid a marka hore la masixidda in la siibo. Haddii laba jeer la masaxayo ee wejiga marka la masaxayo khasab maaha, laakiin masaxa dambo gacmaha la masaxayo, khaatumka faraantiga in la siibo, leanna meeshii faraantiga ma gaarayo, masixii ma gaarayo. Taa in la siibaa marka waajib bay noqonaysaa, marka gacmaha la masaxayo in la siibo waajib bay noqonaysaa in khaatumka la siibo. Tayib, waladii yubtilu tayamuma thalaathatu ashyaa, shayga buriya tayamumka buriya waa saddex shay. halkan wuxuu ka sheegay mubtilaatu tayamum, tayamumku maxaa buriya? saddex shay baa buris. Maa abtala alwuduua, wax alla wixii wasaqaad burinayay ayaa tayamum buriya. Waxyaabaha tayamumka buriya ayuu halkan ka sheegay. Wuxuu yidhi waladii kii yubtilu burinaya atayamuma, tayamumka burinayay, boraysiga burinayay, thalaathatu ashyaa, saddex shay weeye. alawalu, kan hore, maa abtala alwuduua, waa wixii wasaqaad buriya. wasaqaadka waxyaabaha burinaya horaan usoo sheegnay, kow. midda labaad, shayga labaad oo burinaya waxa weeye, wa ru'yatu lmaa'i, biyihii arkidooda, fii gayri waqti salaah, salaada waqtigeeda gayrkeeda, waqtiga salaada waqti aan ahayn, haddii uu biyo la arkana tayamumkii waa buraya. macnaha qofka tayamumahaya marka uu tayamumay oo uu tayamumku u dhammaaday, intuu salaada gelin hadduu biyo arko, biyo helo, tayamumkaas waxba kama jiraan, tayamumkaasi waa buray. salaada markuu galo, hadduu biyo helo, intuu salaada ku jiray ayaa biyo la keenay. markaas salaadu labaa loo kala qaadaya. haddii ay tahay meesha markaa uu joogo, meel marka horeba biyo la-aan caadi u ah, oo qofka ama musaafir buu ahaa ama dhul oon leeyahay ahayd, biyaha la helay waa biyo aan laga maarmin, salaadna wuu galay qofkii salaadaas soo celin, salaadaas waxa salaadiisi u jirtaa. laakiin haddii meeshu ay ahayd meel biyaha ay falti yihiin oo biyo joogaan, laakiin maanta ay biyuhu ay go-een, biyo la-aan darteedna uu u tayamumo, salaadda u galay, salaadaas uu galay marka ma ka baxaayo mase ma ka baxaayo? waa khilaaf baa ka jira. waxay leeyihin madhabku, waxay leeyihiin haddiiba uu u galay, u booraystay biyo la-aan dartood, meeshuna ay ahayd meel biyo asal u ah, salaadda waa ka baxaya, salaadaasi uma jirto, salaadaasi uma jirto. marka uu biyo helay, hadday tahay markuu salaadii dhammaystay kadib uu biyo helay, marka isagu salaadii soo celin maayo, lagama rabo. marka qabla salaad, haddii uu biyihii helo markuu tayamumay kadib, laakiin salaadii ka hor uu helo, ayada tayamumkaasi waa buraya. bacda mar dukhuulihi fi salaa, salaada markuu galay kadib hadduu helana, labaa loo kala qaadaya. salaadu salaad asal inuu qalleeyo ay waajib ku tahay, haddaysan ahaynoo sidaanba ay salaadiisu ugu jirto, meeshu waa awlba meel oonley iska ahayd ama uu ahaa musaafir ahaa, salaadiisa haska wato. haddii laakiin ay tahay meeshu meel biyo leh, musaafirna uusan ahayn, salaadanna markasta uu soo celin lahaa, waxaa laga rabaa salaadii inuu ka baxo soo wey. bacda salaada markuu dhammaystay kadib hadduu biyo helana, lagama rabo, salaadii sidiisaas ugu jirtaa. marka wuxuu yidhi ru'yatu lmaa'i biyihi arkidooda fii gayri waqti salaa, salaada waqtigeeda gayrkeedu ah. waridatu, kan saddexaad, shayga saddexaad oo buriya tayamumka waa riddo, qofka inuu diinta islaamka uu ka ridoobo, uu ka baxo, nacuudu billaahi min dalik. marka taasi marka, laakiin wasaqaadku wuduu kuma buro riddada, waa ka xoog badan yahay, laakiin tayamumku. tayib, intaa markuu ka waramay oo tayamumka noo dhameeyey, ayuu wuxuu raacsiiyey masalo kale oo iyaduna loo baahan yahay oo calaaqala leh. masaladaas waxa weeye qofka kabku saaran yahay, qof baa xubnihii jirka ka mida kab baa ka saaran, qofkaasee u tukanaya, see u weysaysanaya. wuxuu yidhi wa saaxibu ljabaa'iri, dadka qofka kabka u saaxiibka, qofka kabka u saaxiibka yamsaxu, wuu masaxaya, calayhaa jabiiradii korkeeda wuu masaxaya, wayatayamamu, wuu booraysanaya, wayusallii, waana tukanaya,
ولا إعادة سوعلنا عليه دشي سماها صلاة دي إنه سوعليه إن كان هضوءها وضعها مد كدتشي كبكاس محبنت كدتشي على طهر طهارة كركيت جبيرة وحلي وحلق وضع وح كبكة قفكم مركو كبر لسعره أما ماشي راوع على سعره سوقليس وحال كم إذا هدي وح الغضوبة وح فاشد بقى الغضوبة وح سوقليس هدي ماشي لمريو كريم بقى ما داوى لمري وبيه لما لبتها بسين كرو وحصل نوع اسكو حكم قفكي كبكو سارنا قفكي اي كدو بنيت فاشد كدو بنيت قفكي ما قرانا يسا ماشي داوع هاي داوى لمري وداوى دا لقا إلى لنا هايو بيه لقا إلى لنا هايو كل واسكو حكم مركا قفكا سمحو سمينا هايو وحكو قفكا سيداسي هرتا ماشي كبكا دوشي دا هرتا ومسح هايو وكو أرن كلابات وسمينا وحوية ونبوري سنة هايو تيمم بولا إيمانا هايو أرن كسد حال أوسن شيغنو سعد سوى حوية إنو إنتي كلا حبنه كلا وكوي سيستو حتى حبين تالفت إذا كبكو سارين هاي إنتي إذا في يو إنو دقو إنو دقو على قربا أنا مركا قفك دا كبكو سارين هاي أما أي فاشدي كدو بانتاي وحا على قربا هورتا حبنها في يو هورتا كوي سيستو حبين تا كبكو سارين هاي إنتي إذا أن كبكو سارين أولا دقا هين هر دقو إنتا مركو سمييو كبكا دوشي سينا ومسحا هيا أما ماشا فاشد كدو بانا ومسحا هيا تشو بيه وغا مسحا هيا هيا كدو نمحو سمينا هيا وطيامم بولا إمانا وباري سنا هيا طيامم كاسي مركا محو إيالا وحو إيالا حبنتا نبركا ماشا وكو إيالو أيضا مسحانا إيالا طيب طيامم كنا محو إيالا وحو إيالا ماشا داوعا وحاجرتا كبكو كليد قبان ما هيا ميالك لو حاجر كبكو إنو قبت الدرتيد ماشي داوعا هيدو دافاي كبكي ودافاي مركا ماشاس ودافاي او كبكو او هايستو حبن في يونا محا ايادا ايادا او طهارة ديد تيممكا او اه طهارة او اه مركا مذهبكو سيداس صدح داشي ايو قفو كل من هيا ورطا وويسيسين هيا حبنه في يوبا كدبنا ماشي كبكو سارنا ايو مساحا هيا كدبنا وا تيمم هيا او حبنتي ايو او تيمم درتي صدح هاس سلادنا مسو علين هيا لكن مركا اوسن سلاد سو علين وا غورما مركا وبهاش كبك لا سارهي هدو قفك طهارة قبي او ويس قبي هدي اوسن طهارة قبينا صلاه دي ودن وال سوين هدي دونتو حكو قادته سنه سارنا ام بلها سارنا ام دور بدها سارنا صلاه دي ودن وال سوين سو انت سمي اي صلاه دي نكو سوين مذهبك مركا سدا وي لكن وحا جرى قول كله او مذهبك كميدا او علماء مذهبك قار كميدا اي كو تاغين او اه ان ايسن شرطي اهين مركا كبك لا سارهي قفك انو طهارة قبي او ويس قبي شرد ما هيلين سببته أو حوي سيدا بدن قفكو مركا داوع كو دعاي سي فجأة كذا أو يو يوي ماذا قف شيل قلي قف حبادي كو دعاي قف ما غرانيسا ميل كسو دعاي قف ما ركتا سيدا بدن اختيار كيس اوغو مي ماذا ميدا كلا وحا دعي كرتا هدي لا يرادو هل السوق انت لو طهارة قادايو قفك انو وحا حل دعي كرتا داوع با انو سي وكو سي حيل دهرادو او قفك اما او ديق بحو اما او دباتو كلا سي غارتا دعي كرتا وحا با دعي كرتا قفك لفتيسي انو مير دبر سمو او سوحا دعي كرتو سوحسن يها مركا كبك اللي سياره هي مركا ارهما سوء دوحي كينا هيا ارهما هانا وحا لوك كيانا قفك مريدكا طهارة دي سوا طهارو او نحاريس اي يسر كوچيرو مركا هدي اللي يرادو قفك مريدكا ها ايضو اللمرية انتا سوء دبا او اللي يري مسح ماشي او اللي يري تيمم او اللي يري ويسيسو هدي هدن الله وقود دارو انو سلا دي هدن سوء عليو حالكا يسر كما ايمانا عسر با كيمين مركا درتيد سيدا الشريعة دي انو اي يسر كا اوتا درتيد قفكو مر به دي كبساريا شرد ما هم كل سياره هي انه طهاره قبي شرد ما هن او امد بدنكيدو ارنتاس مبا كو براروكسنبا مركا وحا كو سو هري خصب ميا ان لا تي ان لا كلميو تيمم بوريس ان لا هلو ما خصب سدا مذهبكو سدا ان سو شيغني وي لكن سدا دليلك كو راجحه اهل العلم كلو بدن افتودن وحا وي قوفكا وحا كو فيلان وبين تاس كبكو سيارين ياي إنو دوشا كم مصحو أيا كفران إنو مصحو أيا كفران وسيدا كتو كدو وفكو مركا أو كبكو سيارين ياي وحاوي واوي سيسان هيا حبنه كالو كوي سيسان هيا حبين تلفتي كبكو سيارين ياي انتي دبنان وان كبكو سيارين بو لقا هيا كدبنا ماشي ومصحا هيا كدبنا صلاة دي سوتو كان هيا سوعلين وحو سوعلين لغا مرابا وحو سوعلين هيا نمبا چيران سيدا سعيا راجحا مركا وحكو يري وصاحب الجبائر كبك قفك وصاحبك قفك كبك وصاحبك او كبك صارنا ويمسح ومسحها عليها كبك دوشيده جبيرده دوشيده ايو مسحايا ويتيمم وانا بوريسنها ويصلي وانا تكنهايا ولا اعاده السوء لنا عليه دوشي سماها ان كان هضوءها وضعها كبك متساري او دجيه
calaa tuhurin tahaaro korkeed, oo qofku markaa uu tahaaro qabay baa laga wadaa, meesha inay taahira lagama wado. Wayatayamamu waana u booraysanahay likulli fariidatin, fariida salaad kastoo faradana waa u booraysanahay. Qofkii macnaha waxa weeye qofkii tayamumay, tayamumko hal farad baa lagu tukadaa, iyo sunooyo iyo sunooyinka kuma tukan karo faradyo badan. Marka qofka mutayamimkaah wayatayamamu waa booraystaa likulli fariidatin, fariido kasta wuu u booraysanayaa. Wayusallii waa tukanayaa bitayamumin waaxidin, hal tayamum oo kaliya wuxuu ku tukan karaa maa shaaa wixii uu doono oo min annawaafili sunooyin ah. Halka tayamum wax alla wixii sunnaa waa ku tukan kartaa. Amaa farad, laba farad cayn lama kulmin karo, laba farad cayn, laba salaadooda waajiba hal tayamum laguma kulmin karo. Halka tayamum hal farad iyo intii aa rabtido sunooyina, laakiin faradkaasi waa inuu fardu cayn waa inuu yahay. Ee hal farad oo fardu cayn ah iyo farad ah farad kifaaya ah labadaas waa la kulmin karaa. Maxaa ka mid ah qofkii salaadbuna waa tukanahayay farada, janaasana inuu wax uga tukaduu rabaa, halkii tayamum ayuu labadiiba ku jamcin karaa. Marka kaas faradka oo kifaa'iga isagu waa bannaan yahay. Marka wuxuu yihi wayatayamum waa booraystaa, waa booraysanahay likulli fariidatin, fariido kasta salaad kastoo farada oo fardacayna wuu u booraysanaya. Wayusallii wuu tukanayaa bitayamumin waaxidin, hal tayamumna wuxuu ku tukan karaa maa shaaa wixii uu doono oo min annawaafili sunooyinkii ah wuu ku tukan karaa. Darsigan caawana inta ayaan ku joojinaynaa. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxammad wa calaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.